موسو هاي نعبين دل كنا هاي نقدر يدين دور شوي كنا هو دورين وانا قاعد عبي إنه قصد السنة كنا دور شيء دين لو دور واحد حينا واحد لقى سوق إنه دور شيء محتوى دور رئيسيو تورا دا دو سور رئيسيو حلينا موسو ده تاسق بسوي ميسو منا رعي سوح سورة قال ما ها لكن وانا سيب درو إن رجع رادا ورنتي أنت دل كلا دل كي مادين تدك يوم تدي كل حين دل كلا دل كلا جرلا يجينا دل كلا جريني تورو دو حين قرط وصورته إيه بنا أركينا يعني أنت حسن لا يارجو إذا حينه نسي في عم بو حلي لازم ندور تمي سورتي قلي سماها ودل كويس بدل بو بهي قط بضة أنت لقطها غو إن وضن كدور شل قليه دور شم ده حينه ولي بالقليه وحوي يم ده حينه حلينا ده داب كذا عادي قه يم ده حينه ده عنان تنو حيدين لقو عنان تادي قبل ما أنت وحنانن يي ما أنت عي يا هيد مركي مدح ونها كمرية دا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وخد بدي سيد استور قايد كور شديه لبضة قول البرلمان سومالي لان taasoo kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo badan oo muhiim ah hadaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaan wax ka waydiinay sidee u arkaan khudbadii uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliland khudbadii maanta madaxweynihii waqtigii soo dhamaaday loo waa waqtigii soo dhamaaday wuxuu ku fadhiyay kursiga oo la ogeeyo wuxuu ku fadhiyay dad maamus ka dadku ay maamus yaan la leeyahay xilliga doorashada la qabanayo wuxuu ka hadlay doorto waa la arkay oo waa cid walba way dhageysatay xaaladda dalku marayna waa la arkay iska da gobolka Soomaalida gobolkii awdal wada arkay maanta wuxuu ka dhacay marka hadda waa isagu caan kaas oo tan madax weyn uu sheeganayo wuxuu sameeyay iyo wuxuu hadaladii oo ku hadlay oo lahaad ee oo isleeyahay xisbiyadan labada xisbi mucaarad oo lahaa waa gabagoodaba uu ka dhigay ee waxaan waxba ahayn isaguna uu iska dhigay ee nin waxa aba horta isla ma marka badbaado qaran ba loo baahan yahay in dalka la daba qabateeyo marka intuu halku maray xaaladiisa oo la arkaa mid waa baba waxa uu gaarsan wax yarba gaarsan marka dadku waxa loo baahan yahay Soomaaliland in daba qabateen weyn lagu sameeyo madaxweynaha wuxuu ka hadlay waxyaabo badan buu ka hadlay oo wadanka ka jira xaalado badan buu ka hadlay waxa ka mid ahayd xaaladda gobolka Sool qodobkaasna uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay waxa weeye xaaladda gobolka Sool waxa cidi bilowday waxa weeye xaaladda halkaas soo gaadhsay waa garaadada weeye garaadaduna waxa weeye waa inay wada hadalka yeelan weeye hadii ay yeeli waayaan de taladoodu xubni goorta u soo urto in baan arkaynaa ayaan intaasan la yarugu madaxweynuhuna si fiican buu hadlay waxa weeye hadalkiisana waxa ka muuqday garanaysay waa aragnimo dheerada iyo garanaysay ka fiirso soo fiican oo garanaysay uu soo sameeyay marka madaxweynuhu aad buu dadaalayaa waxa weeye madaxda lama dhibo waxa weeye madaxda magaranaysay lama aflagaadeeyo runtii qodobada madaxweynuhu dhowr qodob ka hadlay runtii wali waxa ku soo beegantay waqti xasaasiya oo dalka ay ka jiraan runtii arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka Laascaanood iyo doorashada ururada iyo madaxweynada soo horeysa oo ugu dambeysay la isku haystay marka qodobada runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland jeediyay sidii la filayay maanta waxay noqotay qodobad 100% taabanaysa xaalada dalka anuna runtii ruuntii waan ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada maanta uu jeediyay waxaan runtii de waxaa ka mid ahayd xaaladda uu ka hadlay magaalada Laascaanood waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku taageersanaa inuu marka koowaad ugu baaqay garaadada iyo shacabka magaalada Laascaanoodba inay xaalka nabad ku soo dabaalaan Laascaanood runtii dowladda Soomaaliland ka tirsan tahay laakiin waxa dagaalka hurinaya ee dagaalka dabada kaga jira runtii waa maamul goboleedka Puntland iyo runtii garaadada meel kale ka yimiday garaadadan waxa lagu yaqaanay nabad iyo inay runtii dadka nabad ka shaqeeyaan oo ay dadka islaaxiyaan xagga wanaagsan dadka ku hoogan laakiin waa nasiib darro in rag garaada runtii intay dalal kale dalka ka yimaadeen dadkii iyo maatidii ka qaxinay dalka oo dagaalka galay iyaga inaan dagaalka gelinin runtii madaxweynaha dowladda doorashada madaxtooyada doorashada ururada soo horeysa waa arrin sax ah oo doorashada ururada marka la galay doorashada madaxtooyada la gelaya dastuurka Soomaaliland saas ku qoran qodobada madaxweynuhu qodobsanaydii madaxweynaha inkastoo aan su'aalihii iyo runtii sidii la rabay aan loo wajihin oo baarlamaanku aanu su'aalo weydiin oo madaxweynaha aan la xisaabtamin su'aalihii intuu laakiin de ka warbixiyay waxaan aad ula yaabay anigu oo soo jiitay qodob cajiib ah oo yiri madaxweynuhu isagoo madaxweynaha dalkii ah oo runtii dhaqaalihii dalka gacanta ku haya inuu yiraahdo xisbiyada mucaaradku doorashada lacagta ha bixiya waa qodob la yaab leh waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay muddada daabkeeda adiga haya madaxweyne dee canaantana waxa idin lagu canaantay adigiiba maanta uu xanaaninayay waa qodob isaguna la yaab leh madaxweynaha waxaan leenahay khudbadiisa dadka soo diyaariyey iyo kuwa ka dhagaystay wuxuuba waa khaldayn madaxweynaha waxa idin lala xisaabtamo khudbadiisa waxa idin khudbad dalka iyo dadka isku soo dhaweynaysayna noqoto waxay runtii qodobad de si wanaagsan loo diyaarinahay laakiin anigu kuma qanacsani qodobadaana lama dhacsani doon dhigaysto qodobada horta labadii qodob ee anigu aan dhigaysanayo waxay ahayd nabadda iyo doorashooyinka nabaddaadu kuma hadal madaxweynuhu laakiin de qodobadu wuxuu jeediyay qodobsanadaas fiican
تيوان سودو ويننا لكن مدحوينين نبض كهذا شغله هدي ما أنت ضلك حالك اللي كتير هدي لا صعنات بيجون إيشة بور ما أقوله إيشة إنه كهذا لابه نبض إنه كهذا لابه دور شوي كنا إنه خلاف كتيره هو سنة دحدينا إنه مدحوينه كهذا لابه هدو ده يضنا حليه مدحوينا قرنك واضح يا قرنك وحويان إيه استحسن الجوار كي قدوت في عنا وهذا ما يحمين ده رمت واحد قد بدأ دون أحسن والله بعنا لكن مدبا ماشة الله وضن كوين حل ده وحويان قد بدأ للشيديو وحويان ضدك قد بدأ للشيدين يا يكون فردي لهايين ده حقيقة ده وضن يا اللي بي أي كوك روح بدنايين وانت هاين إن وحويان السوق أتوقع ده بدو ده وضن كوب بهين هل كان لقي شيدي بهيد إن مدحوين نورنتي وحنو ده تلاهانو سو شيديننا إنه وضن كدور شجليو ودور شدا مدحوينه هلا قالوا والله ترتمو وضن كويس بدل بو بهين يهي وحو بهين وضن كويس بدل wuxuu baahan yahay wadanku in wax laga bedelo system kan jira wuxuu u baahan yahay in doorasho la qabto oo dadkiisa ay u wax weeyaan niyad sami ugu wada noolaadaan in doorashadii la galo madaxweynaha wadanka doorashadiisu waa muqaddas in isbedel yimaado waa muqaddas dadku way sii kala fogaanayaan way sii kala durkayaan ee revolutionkii Soomaaliland midaysna sida demuqata imanka naciib iyo fogaanshuba soo kala galaya marka waxaan leenahay talaahan soo jeedinaya ee qodobada inta laga tago in wadanka doorasho la galiyo doorasho madaxweyne waliba la galiyo madaxweyne waxaan islaheen doorashada madaxtooyada soo horisiinaysa laakiin waxaad ku eegsatay istaadii ururada taasina doorto mi suurta gelisa maaha oo dalku isbeddel buu baahay isbeddel siyaasadeed isbeddel bulsheed inta buu baahay oo waxa jira maanta markaad hadlaysay waxyaabo badan dhinacyada marka ka eego qodobadaada marka in badan ka eego horta qaar way anfacaya bulsheed qaarna ma anfacayn adan takhalka ayagu talaasacnood baahantay in dhankeeda siyaasad bay u baahantay isbeddel waxay u baahantay hormaneed isbeddel waxay u baahantay labada dhinacina laga waleego marka madaxweyne dhinac kasta inaad iska soo xidhmaan qofil iska saartay weena soo dibciiso taanani min madaxweynaha ku mucaarad aan khudbadiisa ma dhageysan shantii sano waystay laakiin samanta tiimanta dhaktar yar raariyay de dor meelood bay taabanaysay hadaan soo qaato tii doorashada madaxweynaha waxa laga sugay inuu doorashada madaxtooyada soo horreysiyo tawrada hadduu soo horreysiyo waxaan leenahay muuse uude taasi qabsoomi mayso mana dhacayso wax suurtagal ma aha labada doorashada madaxweynaha soo horreysiya ama dee labadaba cirka u tuur arrinta sool ee uu soo hadal qaaday madaxweynuhu waxaan leeyahay de madaxweyne arrinta sool maanta waxay maanta xal bay u baahan tahay ta kuwaad ta doorashada aad bay loogu ceebeeyey doorashada loo dawaraya waa ximaanay doorashadu maxaa la yidhaahdaa lacag iyo xoolahood markii hore meel u sii olin maxaa la dhahaa arrinta la saxaanoodna maxaa la dhahaa qori laguma xallin karo muusow qori kuma xallin kartid maxaa la yidhaahdaa in waa timerka kacday maxaa la dhahaa boorama maxaa la dhahdaa arrintaa boorama inaga deji labada dhinacba haddii laynagaga kacoylan weyn rugmanaynaaye arrintaa boorama inaga deji dalkana haddaad doonaysa inuu badbaado doorasho deg dega ugu dhawaaq inaad maanta doorashada ilaahu 6 sano kadibna a noqotee inaad meel u qoontay sababaya doorashada waxba maad qoontayn maanta muusow hayna ceebayn dalkana haynaga ridin doorashooyinkana ha u dawarin waa nagu ceebe innagoo 30 sano jirna doorashada inay loo dawara waa ceeb had iyo jeer khudbadaha madaxweynuhu waxyaabaha shacabku u guuxaan inta badan kama soo baxaanba laakiin dee maanta waxaa layslahaa waddankii dhacdooyin badan baa ka dhacay dagaalaa ka jira xaaladaha ka jira doorashadii way cakiran tahay maanta waxaan islahayn wax wixii ka duwan ayuu madaxweynuhu odhan doonaa laakiin wax ay dadku ku qancaan aniga aragtideyda madaxweynuhu muu odhanin arrinta doorashada waxay ugu weyne laga sugaayabahayd waxaanu islahayn maanta uu soo gebagabayn doonaa murankiiyo wuxuu odhan doonaa dee doorashadii baynu gelaynaa waxa weeyaan shacabku sidaa ha ku niyad samaadaan laakiin wuxuu yidhi ba doorashada waa inaynu lacag u soo ururinaa waxay siday dee bahashu tahay ma aragtay aanay meeshii dawlad iyo nidaam iyo dad waxbixin kara dawladu waxbixin karta aanay ka jirinba iyuu hadlay marka waxaan odhan karnaa xaaladii waxba kuma soo kordhinoo uga sii darayo arrinta laascaanood dagaal wuxuu yahay soomaalidu way taqaanaa boqolaal iyo qarni baa laysa soo dilayey soomaalidu waxay tidhaahdaa rag walaal wuxuu ku dhaama la waa marka dee dhiig daadanaya wuxuu u baahan yahay gacan qabuubu u baahan yahay xabadna haddii faa'iido soomaali ku helaysa horey uga heli lahayd
مدحوين ما أنت وحى ويا كان الاستفاعة يا أو جرناقس كتيرة مو هاي نين خطبة صوت لك جري أو وحي لقى في ليه شجع إنه شجع إنه مو سوق مو شجع أو وحي لقى في ليه مو أورن إن مدحوين هو وحى وما أنت شجع إنه كان عن الرأس صباح لعق أكو جلنا دورشة ما عن ميزانية وجو ترين إن حكومة ده إن دورشة ده لعق يوحى لقو قبنا يخرشات كده ما عن ميزانية وجو ترين أو عن لاسحين أردت أردت لاسحانه لا سعانود وما بحنا إن قري أف قري عاردي لكن واحد بحنا السياسة قبوا أو الوجود له إما كقري يا دجال تبله هلا لقيت كي واحد واحد الوجود له أو واحد الوجود بحاليا والسياسة هي هذا القبوا هدي عاد واحد بعد كل سو عرت قري ده واحد على يو حاجة جاي مشيرتو واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعا $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها